waxaan u malaynayaa inuu yahay shirkii saddexaad sanadkan, baanu kii afraad bahayn, kii saddexaad weeye. Waxaan aada uga mahadcelinayaa wasiirada iyo xubnaha kale ee kasoo qayb galay inay shirka nagala soo qayb galaan, oo maanta inteenii loogu talagalay inaan joognaba ama ciidan ka joogto ama wasiiradii ma joogaan, ayaan runtii aada uga mahadcelinayaa. Intaan jooginna ka cudur daarteen, cidna soo dirteen, ayaa ma garanaysaa wax la xuso ah. Waxaanu halkan isugu nimid markaa sida caadada noo ahayd, arrimaha noo qabyo ahaa inaan isla qaadaa dhigno oo meel isla gaarsiino, arrimaha deen cafiska iska wareysano, iyo arrimaha kale ee dhaqaalaheena sidaynu u wadi lahayn, dhaqaalahan inagu mas-uul ka nahay, dhaqaalaheena saan u wadi lahayn, shuruucdana saan isugu keeni lahayn, sidaan meel ugu wada socon lahayn, ayaynu isugu nimi sidii caadada ahayd. Ajenda inoo yaalla sidaad ogtihiin waxay naga soo horreeyey gruubkii farsamo yaqaanada ahaa bay naga soo horreeyey technicalka ahaa, ayagaa laba maalmood halkan sii joogay, iyagaa sii lafaguray wixii aan u baahnayn inaan ka wada hadalo, iyagaa ina daadihin doona, inoona sheegi doona waxay soo diyaariyeen iyo waxay ka wada hadleen iyo waxyaalaha inaga inoo yaalla inaynu wax ku darro, wax ka goyno, dabeetana isla garanno, qalinka ku duugno. Hadhowna waxaan isla garan doonaa shirkeenna kale ee soo socda, markuu noqon doono haddii ilaahay idhaa, iyo goobtuu noqon doono sida caadadeennu ahayd, inaga goosan doona. Aad baan idinka mahadcelinayaa. Waxaan doonayaa inaan shirka kusoo dhaweeyo technical group-kii, kooxdii inaga soo horreysay, Jacfarka madaxa ahaa baan u malaynayaa, inay noo dul maraan ajendaha iyo halka aan halkan uga dhaqaaqi doono.